inkaarta dadku waa saddex ma lagu sheegay, waa af kuleeble, waa il kuleeble, iyo waa ur kuleeble. Waa af kuleeble oo cawr waa sigee buu leeyahay wuxuu ka helo, mana karayo inuu ku daro maasha Allaah. Dhibteedayna wadataa wax kasta oo ku qanciya afka, haddaad kaba hadashid maasha Allaah inaad raacisid baa kuu wanaagsan walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkaan naga daawanaysaan waa Isfahan Brosom. Borogaraamkan waa borogaraamkeenni aan ugu magac darnay murti qosol badan iyo maahmaahiyo dhaxal gal ah oo aan idiin soo diyaariyo anigoo ah Xabiib Shakeeti, waana qaybtiisii labaad insha allahu tacaala. Saaxiibayaal, hal borogaraam ama laba borogaraam oo gaar ah haddii aad ku dhegteen wax kasta oo aan idiin keenno, waxaa jira sababo iyo ulajeedooyin aan idiinku soo doorno. Tan aad ku dhegsateen ama naawilaysaan, midka wanaagsanna waan idiin soo wadnaa, anigu waan idiin tixgeliyaay. Halkaas igala socda insha allahu tacaala. Mar kasta waxaan ku fakarayaa anigu oo aanan waxbana ku bedelanin inaan dhaqankayga iyo dadkayga iyo dhiirigeliyo qofka aanahay. Soomaaliya marka aan jeclahay, af soomaaliga aan jeclahay, kama dhigna wax kale, laakiin shakhsiyadaydaan jeclahay sababtoo ah aniga ah soomaali. Weligaaba horta ogsoonow, saddex kaama harto waa midda koowaad ee nasiibkaagu kaama haro, oo bulshadu inta badan waxaan aragnaa inay walwalsan yihiin ama ka calaacalsan yihiin mustaqbalkooda. Qaarkood waxaan aragnaa goolalkii u deegsanaa inaysan ilaah hadda u suuragelinin. Marka waxaan ugu bishaaraynayaa kuwaas insha allahu tacaala inay gaari doonaan goolkooda iyo hadafkooda. Laakiin aadan isdhiganin oo aad isku daydid shaqada ugu badan inaad qabatid si aad hadafkaaga u suuragelisid. Waana kuu bishaaro oo nasiibku kaama haro, nasiibkaaguna kaa harimayo. Waa midda labaad ee aad baan uga xumahay, dee si ay noqotaba waxaa la yiri sidoo kale saddexdan kaama hartada ka mid ah nafsi kaama haro, oo haddaad nafsi gashid ama aad naftaada ka gashid ama qof kaleo bini aadan oo walaalkaaya oo aan kaa mudna inaad ka gashid, kaa harimaya nafsigaasiyo waa inaad ogaataa. Waa midda saddexaadee waxaa la yiri nasab kaama haro, haddii aada ku faraxsanayn inaad Soomaali tahay ama qabiilkaaga ama kasi gaar ahaan wax kaleetaba, ogow nasab kaama hare saaxiib, ha ku walwalin, dad kale wax ka qaban waaye, middaas adiguna waxba kama qaaban kartide. Ku baashaal kuna faraxsano wuxuu Ilaahay kaa dhigay. Marka waxaan ku leeyahay nasiib kaama haro, nasab kaama haro, nafsina kaama haro. Waa saddexda ana kaa haray inay ka digtoono qof bulshaa ama dhallinyara, maadaama aad tahay waanooyinka aan ka soo qaadanayno afkeennii hore oo aan hiigsana ayay ka mid tahay inaan middatan ku soo gaarsiiye. Haddii aad guurdoon tahay, saddex iska ilaali. Dumarku waa ay necab yihiin, hana ku degdegin. Saddexda tan waxaa weeye aamuska dumarku waa necab yihiin, aniga qofaad jeceshahay haddaad haysatid oo Rabbi kugu simay, rag baa nasiibkooda u heline. Iskaabulanimo kuma jiri kartida. Waxaan ku leeyahay aamuska dumarku waa necab yihiin, qofta u sheeke ka qosli oo ka farxi oo sheeko. Waxaan ku yiri waxaad haysaba saa u sii daayo, isla mooda waqtiga idinkoo amooraatiya. Wax kastana waa inaad la qabatid, xataa canjeela dub. Midda labaad, haddii aad guursatid, dumarku niyow kelinnimada waa necab yihiin, ogow xaafadaada iyo reerkaaga iyo qoyskaaga inaad ka warhaysid oo gabardhaas ama inantaas aad gurigooda ka soo kaxaysatay ayna kugu cidloobin oo kugu ceeboobin baa lagaaga baahan yahay walaalow. Geeskayna ku suraysaa haddaad gabadhaas cidlaysid, kelinnimada waa necab yihiin, ku mitid baan ku leeyahay. Shayga saddexaad oo aan kuu sheegayaa waxay tahay, niyow la xisaabtanka dumarku waa necab yihiin, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha anigu ka hadli mayo, laakiin nolosha caadiga dhaqaaluhu waxba maaha. In laysku fahmo noloshii kale baa muhiima. Hey, soo bara jacaylka intaad qooqin ka hor. La xisaabtankana waad shanlaysatay, anigana iima aada shanlayn iyo wixii la mida. Lama rabo inaad kula xisaabtantid dumarka. Marka la xisaabtanka waa necab yihiin, caadi iska dhigo, caashaqa geeskaaga ka wad. Okay, waanada walaalnimada iyo saaxiibtinimaday ka mid tahay. Saddex waa laga tagaabay Soomaalidii hore oran jireen caadiyana waa wax wanaagsan oo in laga taga waabay ku fiican tahayba. Waxaa la yiri tuban ceel lahayn waa laga tagaayo, dee wuxuu haddaad iska wadid waxay noqdaan ba adduunka waxunbaynu ku howlanahay, faa'iidana aysa ka imaanayn. Waa khasaar oo waa tuban ceel lahayna waa laga tagaa. Taran aan wiilo lahaynna waa laga tagaabay Soomaalidii hore oran jireen
laakiin aniga iilama muuqata sidaasoo dee dumarkuba aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, allaha barakeeye. Waxaan ku bedeli lahaa middaas taran aan baari lahaynna waa laga tagaa. Tan saddexaad waxa weeye tala aan caadi lahayn oo meesha haddayba mar eex iyo nin xigsiimo iyo kanaa ila qabiil iyo kanaan qolo wadaagnaa iyo cuuc iyo caac soo gasho waa laga tagaa. Saaxiibreegna ha ku qabana meel bini'aadanku ka siman yahay, ka raadsan ku leeyahay. Saddex waa lagu tarmaabaa la yiri, hoo waarid waa lagu tarmaabaa la yiri. Oo dee markaad waaridka wax siisid, ilaahayba meel ka dhowoo kaa wanaagsan kaa siinaya, waana waajib aad gudanaysid iyo xaq lagugu lahaayoo ku saarnaa. Hayn cibaadana waa lagu tarmaabaa la yiri. Oo dee waa muhiim cibaadadu iyo qofku waxa weeye waa iska barakoobaa, waa barwaaqoobaa, ilaahaybaa kalkaalo oo uu bulaalaa marka uu cibaadada hayo. Marka hayn cibaadana waa lagu tarmaa, hagar la'aan tolna waa lagu tarmaayo. Niman yahow waayadan dambe ama gabdho yahow dumar yahow beryahan dambe waxaabana oran karaa probleemku waa iska badan yahay oo adduunkii waxa weeye tolka hagar la'aanta tolkeeda. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaynaan hagranin oo in lagu tarmo. Sidoo kaleeto waa la isla sheegay, dee sidoo kaleetana dhinaca kale wixii dhibu keenaya in laga ilaaliyo tolka waa muhiim ogaada. Mana ahan xaqabyaaladeeda waxa weeye xag experience iyo inaad adiguma magacaaga ilaalisatid. Inkaarta dadku waa saddex ma laguu sheegay, waa afkuleeble, waa ilkuleeble iyo waa urkuleeble. Waa afkuleeble oo cawr waa sigee buu leeyahay wuxuu ka helo, mana karaya inuu ku daro maasha allah. Dhibteedayna wadataa wax kasta oo ku qanciya afka haddaad kaba hadashid maasha allah inaad raacisid baa kuu wanaagsan walaalayaal. Waa ilku leeble oo wixii way qancinayaan ma ogtihi, maasha allahdiina wuu ilaawayaa dareenkii, laakiin inuu ku qancay waxaan waa uu dareensan yahay. Waa sababta ishu ka dhalanayso. Waa urku leeble, waana xaasidka kaasiya rabbigay inuu ina ka magangeliyo ayaan ka baryayaa. Waxaa keena inkaarta dadka waxyaabaha xunxun oo lasoo bandhiga sidoo kale. Hey, iga ilaaliya. Welcome to Islam Brosom. Iska siib kaba ho subscribe to Nexi. Yes.